horto wiilka walaalkay maan u imaaday nin aad u qayb badan aqoonaan uu leeyahay wiil fiican inuu aniga iga fiican yahay misana midi kilan ku haysana waa iga yar yahay khibradda ma laha sanada maxaa la gaaray sanadka aniga aran dhaa iskii joog ana xogoo ka aqoon badan dhulkana kaaga yar aqoon badan khibradna kaaga badan waad iga fiican tahay laakiin waqtiga lama gaarin tan baa isku haysana ani wiilka walaalkay laakiin waa nin qayb badan runtii waxaan ka sheegaa ma laha intay bartina waa nin akhyaar ah walaalkay Abdifatah ninka dhaaro meesha dhimaadi waa nin aad u qayb badan laakiin waxay jirta niman la socda meelaan ku hadlaynaa maqla horto saddex bil ay kunaana joogeen fadhiyaal kala duduwanay galeen saddex dhammaan ay kunaana joogeen toddobaatan iyo afar jeer ee magaciida sheegeen intay kunaana joogeen toddobaatan iyo afar jeer wataan diisha lay soo mareene saddex jeer ee magaciida sheegeen fasalayay soo mareene magaciida waa sheegay weeyeen dhuunta waa imaadeene toddoba jeer ee afkooda kasoo baxday Roble garat waa siddeetan iyo afar jeer ayay saddex bil magaciida ku sheegeen horta magaciid ma dibadhaaf laga helaa meel gaar ah magaciida mastaqfurlahi subxaanallah ayaa siddeed qofa meesha ka taagan anigii dibix albartiisii qaraadkiisu maaragtee raad dibix maaragtee albartiisu raadinaynin hadday magaciisa u raadinaya imaadeenada nin raad dibix raadinaya albartiisa arki rogno oo intaa soo maa magaca lagu celcelinaa oo Roble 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 waaye siddeetan iyo afar jeer oo magaciida sheegeen in Roble garat la dhaa kelixan karoon inta galbeen waa in Roble garat la dhaa kelix ayaa runka ah